wixii kula wanaagsan qaarba ku hanaye ha ka soo min dhageyste dadku waa kala maane intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan wariyada reer kala maan waxaan madaxda Soomaaliyeed dhihi lahaa maanta xilku miilo weeyi iyo awood meerta loo helo qof kastana muddada uu hayaa magac ku raacaya oo siduu dadkiisa u matalo loo abaal marine ducaa iyo habaar baa midkood lagu mutaystaay in la mahadsho iyo waxay noqdaan macangegiin baase nin kastana maqaamkuu dhistaa loo mitiriyaaye wixii laga macaashana barra loo magdhabayaaye mugdi iyo iftiin baa midkood lagu macneeyaaye adinkoo muraayada dadkana macallinkoodiiya sharaf iyo milgana suubsan kara dib u macaanaada oo inay idiin marag furaan maatidu awooda taariikh madowyaan hawadu idin maquursiine kumitida muwaafaqadu waa lagama maarmaane oo shacabku weydiin martiya meelu wada jeedsh ilaahayna miidaanka saxan ha idin marinsiiyo waraaniguna madaxa soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa walow waan gacalayaal halkii shalay lagu gubtoon ku yibinay garashadi iyo damiirkii gobonnime gumaad iyo tacaddi iyo sokeeye la gowraciyo awturingu xushaaga iyo gamboole iyo caruur hamiga baasnala galo hankeenni ku gaagaxoon guyaala ku raagnayo filkeenna uga gudbiyo ka nimid gurigii fidnada reerkeennuna geeddigii wuxuu soo gelin baxo guuraha soo jiitamaba haddeer geeldoojo iyo gufaacadii roobka iyo naqii loo guurayiyo geedihii noo soo carfeen gashiina markii la degay inaad isgariifid iyo midamidi guuxid iyo walaalkaa gaasir iyo dangaarsiyo galalaf iyo kadii yeeshaan xumayd oo aad weli gowlaliyo caduurkii iyo garaskii iyo damalka la gabaasadiyo kumarba kala sheegataan shisheeyana idin gujiyo halkii shalay lagu gubtiyo gadaal bay noo celine garwaaqsada wadajirkiiyo xilkii laydiin gunto reerkan gabangabada yaal ka rara geeliga bannaan war waxuu ku dhan yahay reerkaa gabangabada yaal ka rara goobtan bannaan arrinadaha anigu warkiina waxaan u fahmay dibindaabiyo raagtiyo dood iyo xasaraad iyo iska daba wareeg iyo dulmi iyo khuraafaad maanta waa ku daalnoo makri dooni mayne ila ahow daacad adeegta war aniguna waxaan u fahmay intay dooddu muran tahay dadnimadu raqiis tahay derajadu kufaan tahay sharci dabar ku xidhan yahay daacadi deldelan tahay damiir meel la'aan yahay nahay deeq dad wada sugi weli dawlad lama hirin war maanta reerkee la maanow geedka ducaun baad isugu keenteene waxaan idiin sheegi lahaa shifo iyo lagala quusaydii shuqulku weeyaan allow ada ya rabbi ada allow ada deeqda bixiye samir baan dugsanayay war idinka gabaya iyo wax laga tagaad wadaane abeed iska dhiga xilligaana kale waxaa loo hadlaa xaggee loo wadaa dadka soomaaliyeed xaggee loo socdaa geedibu waa xaggee iga dabagee wariyaha wareer kala maanow gabagii siduu u socday miyuu ciyaalkii xaafadda idinkula tegay war kala maan dimuqraadiyada ka dhex jirtee takoorka ka daaya ciyaalka xaafadda arooda kala maanay maanta gabay iyo ducaleed wadiine shirkii xaggees mara war shirkii inkastoo dhowr jeer baaqday haddana warkii u dambeeyey khamiista inuu furmayuu ahaa kadibna waxaa soo baxday sabtida uu furmayaa kadibna waxaa soo baxday madaxdii qaaraa safray axmed madoobe wuxuu ka qayb galay allaha u naxariistee aaskii guddoomiyihii rugta ganacsiga jubbaland oo kismaayo lagu qarxiyey axmed qoorqoorna nairobi uu safar degdega uu baxay baa la yidhi imaaraadna waa kula shirayaa baa la yidhi qabanqaabiyayaasha shirkuna waxay ku xamanayaan qaraab xeef ka qabiyoobuu doonay odagu war madaxda shiraysa waxaan xusuusin lahaa hees laga qaaday shirkii carta erayadeedana waxaa ka mid ahaa idinkoon ujeeddadii kulankan loo abaabulay ebiyin oon dhammaystirin arladii ku noqodmale haye haddana ma waxaad bilowdeen madaxda maamul goboleedyadoo guryihiinni ma tegi kartiin war waxuu ka wadaa adinkoon biya wadin haaman maran guryihiiha kula noqonina rag waaweynoo soo dhaaniyaa tiyini war qaraabta miyaa ka wadaa war nimayaa war ma haysiine shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada khamiistii dhaweed qodobada looga hadlo waxaa ka mid ahaa fatahaadii ka dhacday dalka suudaan in loo gurmado shacabka iyo dowladda soomaaliyeedna ay gargaar deg dega la gaaraan suudaan marka waxaan la yaabanahay ma waysan war ka hayn dadka ay ku fatahayaan webiyada shabeelle iyo jubba marka afkooda ayadoon gaarin ayay rabaan khartuum inay gargaar la gaaraan war shacabka suudaan waa walaalaheen gargaar iyo gurmad
dowlad ba mudan laakiin qowda maqashi oo waxa uu qaban ma qabato Soomaalida aan lagu qanciyaa war aan wax tar lahayn Suudaan iyo dowladaha kale midna waxuma galo horta balan qaadida beenta dowladaynu ma qadaray ka baratay war dowlada Eritrea waxay balan qaaday way fulisaa arada wasiiradeena waxa may ka wadaan subaxay subaxay Suudaan u subaxay naas Suudaan fil mushkila ma yidheen warada dowladaynu waa taa koor Suudaan ciidan inay u direyso u balan qaaday marka iyadoo ciidankii dirin miy rabtaa inay macaawino ka hormariso ismooga qalkiiba yaslaysa ismaana uga ayaan maqli jiray warnimay waxa la yiri ciidan ma tabar loo qaaday jaal iyo cirib meel dhigan la yahay marka may ku Suudaan loo diray yihiin ma aqaanaan u darad waxaan arkay inuu gacseeyaa hoos la leeyahay dalkaaga ma difaacaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma kamid noqoreysaa eletary tabar ma waadaysaa ya zool khalli muqaq bisqil aan ihna ikhwan awa awa arro warshadkii qamaysta oo siyaasiyaashu wasiirada yeesheen wax badan ka soo baxay arya macluul wax kala ma ogida wasiiradu waa shirbeen kala maaneena u shirbeen waxayna dhahayn oo qamis dowet qanda jirto naqabate qaleeyahe qamis dowet qanda jirto naqabate qaleeyahe haye war naga qaleeyo hanagu amirinina haday dhahayn ma laga qaleeyo maxaa indaba dhigay war lagama qaleen karee waxay soo saareen gudi ay dhahayn musuqmaasuqula dagaalamaya wasiirkii cadaaladda af Soomaaliya dhibku ku ahayna wuxuu dhahay gudigan golaha baarlamaanka la horgeynaya marka waxaan la yaabanahay golaha sharci ahayn gudi musuqmaasuqula dagaalamaynay soo saaraan soo musuqmaasuqula maahan arriyadaha laga qaleeyaa tiriheen si looga qaleeyana ummataa la inta musuqmaasuq jiro shacabkuna waa shirbeeno waxay dhahayn musuq ya masuq markasta marabna mowleheen alle musuq ya masuq markasta marabna mowleheen alle haye warwar ma isaane wasiirku wax barashada go'da wax baray xaqii oo ardada ka galay aa ka soo baxay la yiri maanta waxa ku dhagan culimadii ku eedeysay inuu qof diimeed galay hadda sheekh abdu qadir soomo wuxuu yiri wasiir go'da inta goor goor tahay tubti toob ha yiraahdo war sheekh soomo hadda koor waa ki sheekh umul kalaalaaday abdurrahman abdi shakurna sidoo kale maantana ma go'da waxba is hayaan oo hadda bana baxayashii sheekh soomo ma diyaarsiin war sheekh soomo cidii qalad gasha inuu kala shaqo u leeyahay wareedda wasiir go'da lagu heysaday run tahay sheekh xasan daahir ma ka hadlay war wasiir go'da waa diyeeshaa nabad iyo nolol sheekh xasan daahir looma ogolo markaas oo kale inuu live soo galo iya oo hadda waxmaad ilaada go'da xadlinay disha otas ka tumaa banooniga warwar maysiin habeen hore sufi amaalo digriyeyne wadooyinka maal xiray warka digriga sheegay u dhawaaya damta iyo digta dhacda waa la yaabay war ma dhaamishkaad ka cabsateen hadduu kaa kor dhici laa waa dhaamish maada dhahdeene xataa guriyo gubay afhayeenka booliskuna waxuu yidhi waa maqalnay boon dheere inuu guri gubay laakiin wax magaalada loo qaybiyey dhaamish ay ahaayeen arooda wax ma ogdiin habeen horaad wixii magaalada ka dhaca waxay ahaayeen kaka hobiya hobiya ahay ee asahay waraaniga waxa iga su'aala ama dheemisha aada ama run ahaade waxa ridaya ma la soo qaban waayo raadiyo kulmiya markasta waxaan ka maqlaa dheemishka waa midka ridaya ma la soo qabto marka qaran dumisa tahay warkaas oo kale mar dambe aan ole iman arooda dheemish waa ka weynaa wax jig dhahay dadka allah ka badbaadiyay warnimaya horta dheemish waa ba jiraa waxa kala saarid u baahan xogta dawladdu inay dheemish ahayd iyo waxa la soo riday dheemish ahaayeen warkaas warkii qaran dumiska waay war qaran dumiskaas buu dheemish horta maayo dawladda dadaal kuma yara mar hadda inta baartay wuxuu inay dheemish ahaayeen soo ogaatay shaqo badan ay qabatay waxa u dhiman kaliya inay soo qabato wax dheemishka riday ay qudhis war hadda koor waxaan maqlay ilka asa soo qabo inay ka dhacday dawladda dhexdeeda marka dheemish uu dheemish rida soo qabamiya warkaagu arriyadaha anigu warkaad sheegayseen oo dhan isku soo wada duube waxaan dhihi lahaay habendo weta hobiyan ka hoya weynayon huba habendo weta hobiyan ka hoya weynayon huba aye qaran dumis ba tahay hobiya ma hayna dhemish ba hayn ba lagu yiri warnimaa uu gudoomiyaha gobolka banaadir umar finish ahna duqa magaalada muqdisho waxaan kula talinayaa haduu dawladda garab qonaagsan ka haysto duqa magaalada garow weyn uu ku daysado war naga tag mucaaradka banaadir ka soo horjeedaad kow ka tahay gobol dumis iyo dan iyo qorqor ku
قدي سمه تراد ومدحوينها بنادر استيد الان ارياده نن كانوا مصب دبن يحي عمر فنش مدحده مامول قبليه يده شري سوق كميد يحي هو سوق عليها هوقيسه كما بخه ورن هو سوق ما دغ عمر فنش دو غرو و هو سميه هول ان لو ديسده مدن خيل دبان اي وسير اي مسؤول كسو دولته كترسن عشورته ديبي وايا بامور انت قاطو ايو ترتيب غري او دغ البابا كلا سو بخا ولي هبن مدو مرغاس و يرا غري افضل ولا اسغنا كو دادو ديده ميزانيه الدوله ورخيل دبانده وسيرده غريوده البابكي لا لا بخاي حسانات ملهميه ما قدوميه خيلكين لا قاد سو جيديان ورمر سؤال لويدي دوق غرو احمد سعيد موسى و هو يري انا خيل دبان ما خري كرني يا وزير لكن مركا البابكي غري كلا بخنو دغدغ لعقت كو سو توران الا البابنا حكناه رغ رغ دار رجال علي كبوت شي أرادي واحد اسمه الدين محمد داني واحد مكة خبواهينة داني لف تركيز هادوس العشرة بحين الباب كيس الله بقى أنا واحد لا تدوق قروه ولا دور تيجي ذكرت له قوم مجعابين أنا وأنا وا نذكرت له قوم مجعابين مسؤول الباب كي ما بهكره إلا ذكرتك له كبر جاي أيه نما الله دور أود ما لميات كودا قان قال كعبسني سهري واحد كم جوي سميات المغل والور ما يصير شوته دورة ما يدمي أو إلا هذا هديس إلا بسورة كلام أقريه ورادو سورة المائده اللوبة كنت شبنا له سري اللوبة ورور كان قد حقين لنشوتو كده وتري وحونا حكومة يا باعك سيا باعك سيا لدقاشي الرادة انا عود ويتشوت اصلاحات لان دقيستي والكيس نوال ليابي وحاسيري ايذن كي قرن كيذن كائه حبضها ترديسين شعب كدقيس انا مغلان معها وانا الدنبي ما ايذن كركينا وكو اخرنا ورشعب كحبض بابا للدعي شو تموحو يري يعني دقوه هذا ariyana ba ka si xabad jooji maayaan damage isku rida ama ka wadaahe war dhagaha dadku yeesan maqli loo yiri damage kana waa la maqla war jawaari iyo xasan sheekh maxamuud oo faraxsan arkay maxay isu sheegeen maxaa san loo sheegay xasan sheekh maxamuud gurigiisa ma madax tiray labaad uu noqday war arabti oo dhan waata israayil la jineese maxaa dhacayaa oo shacabki falastiin war bahrayn ku biirta la yiri hadana war ada safiirka mareykanka soomaaliya u fadhiya waa bagaaban yahay faradheer aan ninku war anigu arab waxaan way qoostay sheekh sudaysi مساجد كحرم كخديب كاها مركو يري ولا ليه شين كرا إسرائيل ورشيقه أمو إمارات كمشاروها أراد علم الأفار هذا لما قالوا قيل يكبر ناستان نواه استان مدية يكو قشان نواه استان ميا وكده وريع المهلا وكده haddii aad ku cusub tahay fadlan channel kan subscribe sar calaamada gambaleelkan furo si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo